waa galabnimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 7-20 bisha Juulaay sanada 2020. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa lagu soo eedeeyay tacadiyay isugu jira jirdil iyo kufsi oo uu ka geystay gobolka Gedo. Qaar ka mid ah habeenka loo geystay tacadiyada oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in amarka Kulane Jiis Mariixaan lagu soo qabqabtay kadibna loogu geystay jirdil iyo kufsi. Habeenka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in cadaaladda loo horkeeno Kulane Jiis Mariixaan. Waxaa is soo taraya shacab badan oo ku dhaqan gobolka Gedo oo ka hadlaya tacadiyo ka dhacay gobolkaasi, taasoo ay ku eedeeyeen madaxweynaha mudaxiliyadkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wakiilkiisa gobolka Gedo ee dhabaan xilka laga tuuray Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan. Tani ayaa sida ay qaybtooda sheegeen waxay ku dhiiradeen kadib markii xilka laga qaaday Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan, kaasoo ahaa sarkaal awood badan oo gacansaar la leh madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida laga soo xigtay sheegashadooda, amaro uu bixiyey Kulane Jiis Mariixaan ayaa tacadiyo isugu jira dhac, kufsi, barakicin qasab ah iyo jirdil loogu geystay rayidka ku dhaqan magaalooyinka ciidamada dowladda sida xoog uga qabsadeen gobolka Gedo. Dhanka kale, dhinacyada la eedeeyay ayaan weli iska difaacin sheegashooyinka. Isku dayo xiriir oo lala sameeyey darafyada lana doonayay in wax loogu weydiiyo ayaan guuleysan. Mid ka mid ah habeenka oo magaceedu ku soo koobtay Farxiya Maxamed, kuna nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, ayaa daaha ka rogtay in magacyada saraakiisha ku lugta leh xadgudubyadan oo ay doonayaan in sharciga la mariyo. Inta jeere habeen madow guryahanan laga saaray lama soo koobi karo. Waxaa jira xitaa gabdho la kufsaday. Askartaasi tirada badan ninka waday waxa uu xiriir la sameynayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, isagana waxaa taleefanka ka sii hagayay ninka hadda xilka laga qaaday Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa ninkaasi uu xilka ka qaaday in uu sharciga noo soo istaajiyo, ayay tiri. Bishii September 2019, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ka dhawaajiyay in ay maxkamadda ICC u gudbinayaan dacwad ka dhana madaxweynaha mudaxiliyadkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababo ku aadan jirimooyin uu kula kacay shacabka Jubbaland. Dhammaadkii 2019 ayuu maamulka Farmaajo bilaabay inuu ciidamo ku daabulo gobolka Gedo. Qorshaha ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa inuu ka madax banaayo Jubbaland oo ay ku fashilmeen inay isbeddel ka sameeyaan. Askarta dowladda Turkiga u tababaray la dagaalanka Al-Shabaab ayaa mucaaradka sheegay in la isku dayay in lagu boobo 16 kursi ee taala gobolkaasi si Farmaajo dib loogu doorto, balse waariyo u muuqatay in aysan rumoobin. Ooyo kale oo muuqaalka ka soo muuqatay ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka codsanaysaa inuu si degdeg ah tallaabo u qaado Kulane Jiis Mariixaan iyo shakhsiyaadka kale ee ku weeliyay dhibaatooyinka shacabka lagula kacay, iyadoo ay u muuqatay in la xaliyo amaba isu soo dhawaashiyo ka jirta ismariwaaga siyaasadeed ee gobolka Gedo, kaasoo daahiya doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa hortaalo cadaalad falida rayidka lagu dulmiyey magaca dowladda dhexe. Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa sidoo kale loo haystaa kiiska gabar ka tirsaneyd hay-adda NISA oo lala ayaa muddo ka badan bil, waxaana la rumaysanyahay inuu isaga ahaa shaqsigii bixiyay amarka lagu soo afduubtay Ikraan Tahliil Faarax oo aan loogeyn meel ay ku dambeysay, iyadoo loo badinaya in la dilay kadibna meedkeeda la tuuray. Waxaa isa soo taraya dacwadaha loo soo jeedinaya gacan ku dhiigle Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan, waxaana inta badan shacabka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka codsadeen in uu maxkamad soo taaga kadibna cadaaladda waafajiyo gacan ku dhiiglaha arxanka daran ee Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixaan. aan ku bilaabo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka Maxamed Xasan Ciro iyo guddiga dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxay ka wada hadleen hirgelinta doorashada, si gaar ah tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka dadban iyo dowlad goboleedka Jubbaland u diyaariyey goobta ay ka dhacayso iyo xubnaha ka shaqayn lahaa diyaarinta doorashada aqalka sare. Kulankan ayaa la iskula gartay in la hirgeliyo qabsoomidda doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in keliya ay dhiman tahay in lagu dhaqaaqo doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u dhac ayaa ku yimid qabsoomidda doorashada golaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqti ahaan loo asteeyey 25-kii Julaay ee sanadkan 2022, waxaana socda dadaallo kala duwan oo lagu dedejinayo qabsoomidda doorashooyinka. Markan haddii aynu egno afhayeenka odayaasha dhaqanka beesha hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil gabadhii la waayey ee loo haysto NISA. Saraakiil uu sheegay in la qaarajiyey kuwa loogu awood sheegtay shaatiga dowladda iyo tallaabadii uu ra'iisul wasaare Roble xilka uga xayuubiyey taliye ku-xigeenkii hore nabadsugidda qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Kulane Jiis. Waxaan ka hadlayaa mushkilado badan oo waayahan ka jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin arrinta Ikraan Tahliil Faarax, saraakiil ka horeeyey oo qaar meydko
kooda lahelay qarna anguli larkin waxan kaloor raba inaan ka hadlo talabadii ra'iisul wasaaraha oo soo dhaweyn mudan runtii ayuu hadalkiisa ku bilaabay nabadon xaad afayeenka odayaasha dhaqanka beelaha hawiya ayaa sheegay in talabada uu qaaday Roble mar hore loo baahnaa isagoona ku tilmaamay mid muhiim ah dalku maanta hal caqabad ayuu leeyahay waxina caqabadaasi ka imaanaysa madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday iyo qolada la shaqeynaysa oo ay ka mid yihiin taliyaha Nizza Fahad Yasin ku xigeenkiisii hore kulanajiis iyo taliyaha Nizza ee gobolka Yasin Fari raggaas oo dhan waxay caqabad ku yihiin hiigsiga ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada dalka hadda uu guda galay waxaan soo dhaweynaynaa in caqabadahaasi qaar uu Roble wax ka qabtay laakiin Fari kama qodna ayaan leenahay ayuu yiri nabadon xaad nabadon xaad ayaa masiibo ku tilmaamay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taliyaha Nizza Fahad Yasin labadaasina inta ay meesha joogaan dadka soomaaliyeed nabadda iyo dowladnimada ay sugayaan rajo badan ma lahan ayuu hadalkiisa sii raaciyey waxa uu sheegay in raggaasi hadda ay ka shaqeynayaan in dadkii hore ula soo shaqeyn jiray ee xoogaalka ahaa ay maalinba mid afduubtaan oo ay dilaan intii wax og sida uu sheegay nabadon xaad sidoo kale nabadoonka ayaa soo tiriyey magacyada saraakiil uu sheegay inay la shaqeyn jireen farmaajii Fahad Yasin kuwaasoo qaar midadkooda la helay qaarna nolol ii geeri lagu laayahay dadkii lagu aaminay masiirka ummadda iyo mustaqbalkii soo korayay in dadkii ay layaan oo midba maalin la dilo kuwa hadda noolna ay xaq ilaahay ka nool yihiin kuwa kalena weli la daba joogo waa wax lala yaabo oo aan horey loo arag dalkeennu ku cusub waa wixii argagixisadu ka shaqeyn jirta ayuu yiri nabadoon xaad nabadoonka oo sii hadlaya ayaa yiri waxaan rabaa inaan si gaara u dul istaago kiiska igraan tahliil waan ka xunnahay waxa ku dhacay ehelkeeda waan u tacsiyeynaynaa qof dhalinyaro ah oo dalka meel halbowlo u ah ka shaqaynaysa ayay ahayd waxay ka mid ahayd dhalinyarada dalkan inay meel gaarsiiyaan laga sugayay sida arxandarada ah ee gabadhaasi loo afduubtay ee nolol ii geeriba lagu laayahay waan uga tacsiyeynaynaa waalidiinteeda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoon xaad daawadayaal waxaa daawanaysaan warka sirta meediya haddii aad daawada ku cusubtahay janalkan subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku xiran sirta meediya Media.